waxa maanta xaalad degenaansho laga dareemayaa deegaanka Shabeelle oo qiyaastii 25 km dhanka bari kaga beegan deegaanka bacad weyn ee gobolka Mudug, halkaas oo shalay ay ku dagaalamayeen dadka deegaanka oo hub qaatay iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay gobolka Mudug ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen ku dhawaad 10 ruux oo ku jira macalin dugsi quraan, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan qaybta 21-aad oo shalay deegaanka ku biiray ayaa gacanta ku haya deegaanka Shabeelle, kuwaas oo xalay ilaa iyo saaka howlgallo kala duwan ka wada deegaanka iyo deegaanada ku dhow dhow. Wasiirka amniga galmudug Axmed Macalin Fiqi oo dagaalka ka hadlay ayaa sheegay in dagaalka deegaanka iyo ciidamada dowladda ay khasaare ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Shabeelle ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in mar kale dushooda lagu dagaalamo, iyaga oo qaarkood bilaabay inay ka barakacaan. Muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanka Shabeelle ee gobolka Mudug waxaa ku soo laabtay dagaal u dhexeeya ciidamada ka tirsan kuwa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, iyadoo ay jiraan khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray.